Wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyay wiil dhalinyaro ah oo sameeyay qalabka looga hortago cudurka corona, gaar ahaan qalabka neefta ee lagu xidho dadka ay ku adkaato neefta uu soo rito xanuunka COVID-19. Wasiir Cusmaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay waxa uu sameeyay wiilkani ayna qayb ka tahay ololaha cudurka looga hortagayo dadka uu saameeyay. Maxamed waa dhalinyaro, waxa ku jira hal abuur, waxa ku jira damqasho, waxa ku jira energy, waxa ku jira aragti ah inuu isagu baahida dalkiisa uu ka turjumo iyo waxa dadkiisa u baahan yahay. Intaasi waa waxa muhiim ah runtii inaan xusno. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino xukuumad ahaan, aanu sheegno inaanu qirno halabuurkiisa iyo fikirkiisa. Waxaan rabaa laba qolo inaan baaqudiro, ganacsatada inaan baaqudiro inay hal abuurkan saacidaan. Mar labaadkan waxaan rabaa inaan jaamacadaha baaqudiro, gaar ahaan qolooyinka ka shaqeeya injineerinka iyo makaanika injineerinka. Annaguna xukuumad ahaan dadaalkayaga waa ku daraynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana gacan qabanaynaa. Waxaan u baahanahay inay, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay hal abuur badan leedahay, dad hibo leh oo hal abuur leh inagu fara badan yihiin. Laakiin millions dadkeena ka mid malaayiin waxay la dhintaan hibada iyo hal abuurka. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.